runtii haddii laysyidhaahdo ka warrama saddex mawduuc oo wakhti badan qaadanaya weeyaan, wakhtiga la haystaana waa wakhti aada u kooban in qaad lagaga warramo. Mar labaad, shiishad haddii laga warramayo, waa qiiq tubaako la cabayo, waa in sigaar laga warrama. Dabeetana laysweydiiyaa maxaa difrenisa u dhexeeya shiishada iyo sigaarka. Marka saddex shay in lagaga hadlo, wakhti aan filaya afartan daqiiqo inuu ku eg yahay, waa aada bay u dhib badan tahay. Cumuuman, marka aan soo duuduubo, waxaan isleeyahay qaad markaynu dhahno Soomaali qofka ahi mala waa well experienced, yani waa qof si fiican u yaqaana qaad wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Taarikhiyan dib ugu noqon maayo, laakiin qaadka waagii hore reer galbeedku juhdi badan may gelinin, waayo dhulkoodana laguma cuni jirin, manay aqoonin. Nimankii ugu horreeyee soo arka waxay ahayn shantii nin ee Scandinavianka laga diray ee magacaba uu bixiyey ee Yemen tegey, iyagana markii dambe kana caalaysayba way madheen. Marka cumuuman la eego, marka qaadka daraasaadkiisu waxay inta badan bateen toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey. Baxthi badan baa lagu sameeyey, natiijooyin tiro badanina way ka soo baxeen. Daraasaad jaamacaad tiro badan, kuwa Maraykanka, kuwa Jarmalka, kuwa Switzerlanda, qaar Ingiriiska, dad badan baa sameeyey buxuus Sacuudiga, xataa jaamacaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho ee baxti bay ka sameeyeen 38-dii. Marka la eego buxuustaasi tirada badan lee laga qoray, runtii dhammaantood waa ku argagaxgelinayaan. Wax wanaag lagu sheegayaa ma jiro. Mathalan United Nationku WHO 1973 baan filayaa, markay baadhitaanadoodii koowaad samaynayeen, 4 maadday sheegeen oo ku jira, laakiin waagaa may aqoonin maadada tan ugu khatarsan ee kathinon la yidhaahdo. Waayo kathinonku maadaday markaa iyagu moodayeen inay ugu khatirsantahay ku jirta waa kathin. Kathinku waa light drug, waa stimulant, waa drugska saddex qaybood bay u qaybiyaan: qayb kicisa jidhka iyo maskaxda iyo qofka bini'aadamka fikradiisa, iyo qayb nabto oo dejisa oo hurdaysa, iyo qayb hallucination khayaaluun iyo inuu wax maqla iyo riyo ku itixaanta. Qaadku isagu wuxuu ku jiraa waa stimulant, kokainku la kooxiyey, waa qaybaha kiciya qofka bini'aadamka. Qaadka marka ugu horreysay wixii ay ka heleen maadada kathinka ah, oo ay ku tilmaamayaan inay psychoactive drug tahay oo ay la drug fudud tahay, ayay moodayeen inay wax walba tahay, inkastoo iyada lafteedu kathin anti-doping agency-ga mamnuucaadkiisu ku jira. Qoladan orodada iyo olombiga iyo kuwa wax cayaaraya, maadaadkan laga baadho ee qofka leega inuu dragaysan yahay iyo in kale, kuwaasay ka tirsan tahay. Waxa uu shardiya inuu 5 microgram per milliliter inuu ka yar yahay. Hadduu 5 microgram soo gaadho, waa drug abuse, waa kuwan ordada laga reebo iyo waxaan oo dhan bay ku jirtaa. Marka asliyan iyaba waa maado ah maadaadka dunida loo rumaysan yahay inay drugska ka mid tahay, laakiin way ka fududahay ta kale marka loo eego. Kathinonka maadada la yidhaahdo oo mawaada ugu khatarsan ku jirta ah, markaa hore lama garanin, laakiin waa lagu qanci kari waayey inay kathin qura waxa ku jira ay tahay. Haddana wixii kale ku jiray waa xoog loo sheegi kari waaye ama la garan kari waaye. Waayo waa lagu qanci kari waayo kathinku waxa uu ugu badan yahay inta la tuuro. Marka haddii waxa loo cunaya ay tan tahay bay leeyihin, maxaa loo tuuraya ama iyada aada loo cuno? Garaabadan weyn iyo ushan dheera ubaal ka samaysan iyo kuwaasay ku badantay. Inta yara curufta la goosto kuma badna. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotay marka, war haddii bahalkan kathin uu yahay waxa loo cunayaa, maxaa intii la tuurayayna ku badiyey, intan la cunayana ku yareeyey? Waa inay jirtaa wax kaloo intan yari ay wadato gaara. Taasa waxay keentay in baxtiga dib loogu noqdo. 1975 ayay markaa isolate gareeyeen oo soo saareen maada la yidhahda kathinon inay ku jirto.
molecular structure keda ayaa la soo bandhigay oo waxay reciprocal u tahay waa un amfetamin natural amfetamin be ku tilmaamaan waa amfetamin murayad chemical isay u sameysan tahay murayad loo dhigo qaabka u soo baxayso ayin be u soo baxaysaa bay dhahdaan kaathinon waxyaabaha ay baadhista ugu adkaatay waxa ka mid ah maadaama wastranku inta badan waa hadhulka wax lagu baadhayo qaadkuna waqti badan lasoo saadayo waa maada aan joogisteedu badnayn afartan iyo sideed saac kadib kaathin iyo nirood federin bay isu bedeshaa waa afartan iyo sideed saac marka geedka laga soo jaro oo qura ayay sideedii u joogi kartaa wixii ka dambeeya waxay dhahdaan nimanka qaadka warramaa qaadka waxa la saaro dhammi way dheereeyaan sababtu maya garanaysaan haddii dameer la saaro haddii awr la saaro haddii gaadhi la saaro wax kastoo la saaro waa la eryayaa waxa weeyaan maaddo dan baa la ilaalinayaa inta aanay isbedelin in dadka hore loo gaarsiiyo maadada tani inta aan isbedelku ku dhicin in dadkii cunaya ay hore u gaadho waa lasoo duuduuba oo bergii horena caleen muusiya waxbaa lagu soo duuduubi jiray amaba si moos jarkeed iyo waxeeda loo ilaaliyo waayo maadadatani hadday iftiinka la kulanto ama oksijiinka ay la kulanto markiiba way isbedeshaa qolada qaadwalaha waxaa ka maqashaa kala furfuro ma jecla inay cunaan waa mid rabdooda nasiibay dhahay mid hadda duuduuban waayo kan duuduuban kaathinoontiisiiba ayaa u ilaashan laakiin haddii la furfuro oo la baadhbaadho kolba dabadda loo soo bandhigo oo uu iftiinka la kulmo ama oksijiin badan la kulmo chemical structure-kiisii baa isbedelaya marka kaathiin bay noqonaysaa ama neurofedrin bay isubedelaysaa oo kaathinoon bay ka baxaysaa marka waa unstable bay dhahdaan maaddo ah maadaama ay maaddo unstable tahay waa in qaabka loo kaydinayo qaabka loo dedejinayo qaabka qofka loo gaadhsiinayo afartan iyo sideed saac hadduu dhaafo daragii loo baahnaa maaha waa inuu wakhti dhee fudud lagu geeya cumuuman afartan maaddo wax ku dhadhow baa ku jira tanise waa maadada ay drag ahaan u leeyihiin waa u khatarsan tahay waayo dunida badhna dragska heerarkiiga ay kala leeyihiin qaybta saddexaad bay ku jirtaa maraykankana qaybta afraad ba ku daraa laakiin mawaad kalena waa ku jiraan matalan tanikaisid baa ku jirta tanikaisidka waxa weeyaan waa isid dhan lagu magdiyo haragga kan qaadka cuna waxaan ilku uga daataan ama dibnuu cadaadaan ama waa nin aysidha haragga lagu magdiye ee qudhunka lagaga gooyo dee afka ku walaaqaya that's why uu dhacayso waxa kani waa sababaha ku keena inta badan alsarku ku dhaco waxyaabo badan oo kale ku jira laakiin maadada tani kaathinoonka la yidhaahdaa kimikali waxay dhahaan laba shay bay sababtaa wax degdega iyo wax long terama waxyaabaha degdega ay keento waxaa ka mid a qofku markuu bahalkan cuno central nerve systemkiisa ayay been u sheegtaa dabeetana qanjidhkan kelida kor saaran baa soo daaya dheecaamo kadibna maskaxdu waxay bilowdaa firkanax waxay ku tilmaamaan firkanaxaas wuxuu yahay qofku markuu baadadatani jidhkiisa gashay koowaad waxaa bilaabmaya firkanaxu waa qofku markuu dagaal matalan markaad u diyaargaroobayso o kale qofku markuu dagaalamayo jidhkiisa maxaa isbedela waxay isbedela wadnaa garaacistiisa badata si aad energigu xoog u heli karto waxaa isbedela bay yidhaahdeen yacnii waxyaaba badan oo jidhka ka mid a ayaa isbedel uu ku dhacaa marka maadada tani markay jidhka gasho xididadu way yaraadaan waayo waxaa loogu talagalay qofka hadduu dagaal galo xididku hadduu ballaadhan yahay dhiig badan baa kaa qubanaya ilahay baa kuugu talagalay marka aad dagaalamayso in xididkaagu yarado si aan dhiig badani kaaga quban mawaadda sameeya maxaa la yidhaahdaa bahashan la yidhaha xinjiraha way diyaargaroobaan si haddii nabar kugu dhaco qofka qaadka cunaya instantka koowaad wuxuu la mid noqdaa sidii qof dagaal galayo kale jidhkiisu u react garayaa marka waxaa isbedela waxyaabo tiro badan leh effectska ay sheegaan markaa waxaa ka mid a garaacista wadnahoo badata neefsashadoo degdeg noqota temperature-ka jidhka oo kor u kaca blood pressure-kaagoo kor u kaca qofka euphoria taga
أما مرقان كواحنا يكوش يا جان وحب الأب ما بيدها يوفريا ده مركه وقاعدو مركه هاره ما دتني نص ساعة هاره وحيكوسي شرت أولي إنه شركو نوجس كسمائية لكن مركو نوجس تا شركو كسمائية وشركة أي قشو وحب الأب ما وقتها هذا البدن ده walaa daqad ka cuntaa marka hore la baalka lagu goosta abaan marka la jooga sheekadu isku duba dhacda marka sala wada hadla waxay dhaadaan maadadan waxay sababtaa marka koowaad in uu qofku toqti fiisu bedelo oo aad u hadal bato waxay kala sameeysaa bay dhaadaan manic behavior ama hyperactive buu noqda dhaqan waalimeedka weeg marka marqaamaan waad aragtay mooyinaad u fiirsatay midi garabada aragtisa taa lugu googooya qaar qor yar bay jeexjeexaan qaar afku dhaqdhaqaajiya yacni waa manic behavior bay dhahdaan waa nooc waalida ka mid ah waxa uu bilaabmaya bay leeyihin qofku inuu jirkiisu controlku ka lumo qaybaha qaar ka mid a ama involuntarily waxyaabo badan oo aan ahayn wuxuu normally u samayn jiray inuu bilaabo inuu qabto oo qof hyperactive u noqdo energetic uu u muuqdo waxyaabahay samaysa waxaa ka mid a bay dhahdeen xidmaha iyo qaybaha kan way seexisaa muscle contractionka release baa ku dhaca taas waxay sababtaa constipationkan tirada badan leh dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca bawasiir baa ku dhaca yacni xanuunada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan waxaa ku dhaca ba la yidhahda qofku waqtiga kan hadduu sii badsado ama bay yidhaahdeen markuu isku dayo inuu iska yara daayo waqti yarka uu ka baxo hallucination baa ku dhaca bay dhahdeen ah inuu waxyaaba sasawiro waa waxaanay soomaalidu dubaabka tidhaahdo soomaalidan maqalqolada qaysa markay dhahdaan qaad baa waayo dubaab baa cunay iyo kan baa dhacay waa hallucation iskan bay dhahdaan hallucination ayaa ku dhaca waxyaabaha uu sababo waxaa ka mida bay dhahdaan hadduu qofku marka uu iska daayo three more baa ku dhaca bay dhahe isagoo iska fadhiyin baa kolba jirka meele dhaqaaqda umoodaa in la taabanaya ama muruq gariira ama jirku dhaqdhaqaaq badan uu sameeya nightmare baa ku dhaca inuu habeenadii riyooyin badan uu sameeyo waxay tilmaamaan qofku inuu marqaanka gaadhaa wuxuu u baahan yahay bay dhaheen jirkiisa kiilo kasto ka midi inuu 0.8 milligram of catenin uu qaato matalan ninka toddobaatan culayskiisu yahay 56 milligram catenina buu u baahan yahay sida waxaanaynu sheegaynoo dhan uu gaari karo ama uu samayn karo waxaan isku dayayaa waqtigoo yar inaan wax badan ka tallaabo oo soo koobo waxyaabaa ilaah inuu sababaa waxaa ka mid ah sokorta jirka bahalada ku jira tribunoidska ku jira daraaddeed sokorta jirku way badataa dadka macaanka qaba khatar buu yahay waayo sonkorta jirkooda ayuu tiro badiya soomaalidu laakiin waxay moodaa qadhaadhku inuu wax ka taro macaanka inuu wax ka taraa bay moodayaan waxyaabaha uu keena waxaa ka mida bay dhahdaan xanuunada psychologicalka oo qofka ku dhaca oo qalaqa kan ama daraabka nafsiga ama waxaan iminka soomaalidu ay buufiska u bixisay qofkoo codad maqla ama xataa dadka qaarkood baranoid wuu dhaafaa psychophrenia buu la gaadha oo ah inuu qofku codad maqlo ama uu shakiyo oo yidhahdo waa la xamanayey qof laba qofo meel iska fadhiya yidhaha maxay imaagayseen ama maxay xamanayseen ama maxay igu hadal hayseen waxaa ku dhaca bay yidhahdeen qofka isagoo qura maahe weliba waqtigan dambe maadaama uu batay conceptionkiisii cunistiisii markay badatay qaad qura maaha bay leeyihin sidiisu toxi ku yahay kuwan beera waxyaabahan lagaga ilaalinaya la caleynta iyadaa la iibinayaayo inay fiicnaata la rabaa dhalaasho marka pesticideskii iyo insecticideskii iyo kuwan lagu daro caalamka laga keeno DDT iyo qaar lamida baa lagu daraa ilaa xad laga helo dadka cuno qaar ka mid ee DDT caadiya dhiigooda dhakhaatiirtu intay baadho DDT caadiya laga helo maaha inuu qaadku materialkan DDTga u leeyahay malaha isagu laakiin waxa uu la socday waa dawooyinkii lagu buufiyey wixii lagu ilaalinayay inuu si fiican u baxo ama caleyntu aanay daldalool yeelanin ama ay quruxsanaato waxaynu naqaanaa qaadku wuxuu keenaa balwado badan oo kaluu bilaabaa inta badan qofku markuu qaadka cuno smokinkuna wuu raacaa inuu sigaarka cabo
dad badan oo galbeedka jooga qaadka markay cunaan khamri ka daba cabbaan waayo khamradu waxay ka mid tahay drugska kuwa caqliga dejiya ama daboola qaadkuna wuu kiciyaa marka waan ku jebinaya adaan ay yidhahdaan waa runtood qaadku kor buu qaadayaa markuu dawakhana khamru markuu cabbana dib buu celinaya haddana waa laba waaliyadoo midba dhinac u socoto waa ka mid dee waxyaabahan kale drug relatedka la ah meelahan lagu cunaya waxaa kan xanuunada infectionka lagu kala qaadaa yani markay maalin maalmaha ka mid ah waddan yurub ka mid a bay godadka yara lagu qayala mid ka mid ay qabteen waxaan rajaynayaa haddaanan hilmaamin 12 qof bay qabteen oo 8 baytii bay ka heleen yacni maca way wateen raajitadoodii oo dadkan waa loogu taag waayo dhakhtar kaale iyo waxaa markaa qolada hygiintoo guuraysaa meesha intay dul timi ayaa la qabqabtay dabeetana toos baa loo saaray sawiradii iyo wixii la rabay in laga qaado 12 qof baa 8 laga helay TB kaa isagu TB-da ma keenin laakiin seerkamistan iskan ku xeeran dhulkan lagu qayalayo meeshan la fadhiyo waxa kan ayaa keena problem iskan tirada badan leh waxay isweydiinayaan inta aan draga kanaad xoog u isticmaashay aanu waalida gaadhsiinin financial crisiska uu sameeya dhaqaale burburka uu sameeya isaga qayb weyn ka ahbay yidhaahdaan waalida ku timaada iyo buufiska dadka kan ku dhaca waxaa ka yimaadaba yidhaahdeen qofka oo 8 saacadood oo waqtigiisa ka mid ay ka khasaarto oo dee meelun fadhiyo sheekaynaya waxay yidhaahdaan waxaa ka mid ah marka uu cuno ee waqtiga uu cunistiisa ku jiro waa hyperactive marka hore laakiin marka dambe wuxuu bilaabaa inuu dumo marka uu soo dumayo dad meelaha qaadka ay ku cunaan aragto marka hore ee bahalka la bilaabo waa la wada farfaraxsan yahay markuu si fiican jirka u galana sheekada iyo hadalkaa badata marka dambena waa la kala wada aamusaa ninba meel buu qaar isaga jeestaa uu aamusaa waa markuu bilaabma bay leeyihiin euforiyadu inay degto marka drowsinessku waa markuu ku bilaabmo qof waliba inuu gaar u aamuso hadhow markuu ka luqluqdo inuu meelaha finfindhicisho ama keligii meel istaago waxyaabahu keena waxaa ka mida bay leeyihin hadhow inuu hurdada seexan kari waayo hurdo yari baa ka mid a waxyaabaha la socota markuu hurdada seexan kari waayo waxay yidhaahdaan nin soomaaliyeed baan arkaa wuxuu igu yidhi 7 shaqaa layga eriyey buu yidhi oo 7daba qaad baa laygaga eriyey yacni 7 shaqaan ka tegay buu igu yidhi 7daba waxa laygaga eriyo un anigoo intaan habeenkii qaad cunay subaxii ama daalay ama horow kici kari waayo ama waqti dambe tegay sabab qaad baa laygaga eriyey waan iska daayay buu yidhi oo shaqaan bilaabay 5 sannadood oo isku xigtaan an xataa maalin xanuunsan buu yidhi markaasay igu yidhahdeen buu yidhi war adigu dadku maalin xanuunna wuu qaataa ma iska xanuunsatidna yacni gaaladu waxay dhahaan beri waan xanuunsan doonaa bay dhahaan 3 days yeer baa la ogolyay in marka wuxuu tilmaamayay nacni noloshiisa inta uu difference-ka u dhexeeya inta uu leegyahay markaan soo duuduubo runtii waqtiga daraaddeed waxaa laga qoray aada bay u tiro badan yihiin laakiin qaybtii psychologicalka markaynu tilmaamna waxay dhaahdaan stage 1-ka 20-25 daqiiqadood ama 15 daqiiqadood ilaa 20 daqiiqadood ugu horeeya wuxuu galaa bay dhaahdeen xaalatu tanbih ama atanabuh xaaladda soo jeedkii hore sidii nin koofi cabay oo kale firfircoonida hore uu dareema 90 minute markay gaadho bay yidhaahdaan waa xaalatu lkayf waa euforiyada markuu gaadho marqaanka rasmiga markuu gaadho hadalku tiro bata weeyaan xaaladda saddexaad bay yidhaahdaan oo marka uu ka kacay iyo waa marka alqalaqi nafsi uu bilaabmo maqaayiis tiro badan ay ku sameeyeen ama qiimeyn tiro badan iyo baadhitaano tiro badan ay ku sameeyeen waxay caddaynayaan kow inuu khalkhal geliyo cawaatifta qofka bini aadamka oo dhan oo uu ka mid yahay faraxa murugada ay ka mid tahay nacaybka jacaylka ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa ay ka mid tahay dhiiranida baqaha waxaasoo dhan khalal buu ku sameeyaa bay leeyihiin oo qofku normalitygiisii ma noqdo marka aan soo duuduubo waxaan leenahay waagii hore ee qaadka aqoonta loo hayay scientifically ay yarayd muran badan baa jiray bayna alculamaa kuwa sharciya iyo kuwa kaleba muranku wuu badnaa waayo qadaayaad scientifica oo yaalay ma jirin laakiin waqtigan dambe hadda qof aanu ogeyn un baa murma
لكن دراسات كيسا علمي قوقف كأخر يا رمتي ما مر مكرو سيدا أوجد أي منظمة الصحة العالمية هو 1979 أي باحثين تيدو وحالغو درينو كميدي أفرتن مادة بيشيغان وقاتك لغهلو وحانا آخر كيلا قاميي إنو الدرقس كميدي هاي ما اندوري ياشيكو درين مؤتمر العالم الإسلامي لمكافحة المسكرات والمخدرات إياقنا وحي قاميين إنو كميدي هاي مخدراتك شرعيا حرامتا فتاوي العلماء المسلمين مركي إنو إياقنانا فتاوي آدو تربضا وفقيني سه أياك صوبح ضي ضد بهان وحي أدلا شيغان وحن جعلينا مروض الشيغو لكن هدان قاتك إنها كوكوبو ومسألة اللبادة يري ليدي بيت المامو وكو صاب سيسان شيشادة انت انا شيشادك والربين ملاينا دي سيجار وحي يركت المام نابارو سيجاركو ما انت علميا وما دوين كسيدة في عن لو باري وحي عدين ين افر بقول ام ما دوين كو تيران سيجارك يرى لقيقين ايو افر بقول ام ما دو اف دي ايه امريكان كو وحي او قليين شان بقول يا سقال يا سقاشن ادكتيف با لو اوغلادين لو داري كارو ليغالا لو داري كارا افر ما افر بقول او مادو وخا غاديا ايا كو جيرا با يداهدين قار كميدا هدان دين شيغو او فيرسو وخا كو جيرا مادو ين سونا وخا كو جيرا ان دين تريو طيبا كميدا سيجار حقيقي سلعب يو حكم ده وحيابا كوتشرا امونيا امونيا دو وحيابان مسقوش الغوم يدو وديترجنت مسقوش الغوم يدو وحكم ده اكيتون اما اسيتون اسيتون كو وسولفنت و وحيابان مذيب كي وحلو دلاليو مثلا وحيابا لو استعماله وحكم ده دمر كو حامور ده مرتدان بهلدان لسكا ما يدو اسيتون بو كسميسانتي waxyaabahan lagu maydho ee lagu dhalaalinayo xamurada yar ay dumarku marsadeen acetone bay ka sameysan tahay waxa kamida toluene toluene yana waa mudhiib kale waa solvent kale oo industrial warshadaha lagu isticmaalo waxa kamida ilaa iyo 6-7 maado oo la wada ictiraafsan inay kamid yihiin mawaad musartara ama carcinogenic substances mawaad kaanta كانسركا بايرين با كاميدا اورثين با كاميدا نفتايلين با كاميدا كادميوم با كاميدا كادميوم ما تغاني ريقه سيجار كو كجيرا وا باتريغان غواديدا با هلكو جيرتا باتريغان غواديدا انو كو كحايسان با هلكو جيرتا ويان كادميوم كو وحا كاميدا دايبزن كانترين وحا كاميدا مادات مشعه حتى راديو اكتيف قاره بولونيوم 210 با كاميدا وماده مشعه ماده راديو اكتيف له وحكم ده الصومة مثلا المادة ده ارسينيك الله يراده ارسينيك هو بويسين لثل بويسين ويان وصوم ده قرانتا ده عادي مركي كو غانيتاي كو ريبتو قرانتا ده نعاد صومة ها مركي دات كو غانيتاي كو ريبتو و ارسينيك با الله يراده وحكم ده نفتالين نفتالين تو صوم كالي باشان يراد لك كو حق حقتان صوم ده كو جرتا ويان وحلو الله يا dadkan jirkeenu markuu gaboobo xasharaad baa jira dusheena iska fuushan oo cuna dadkan allergic noqdaba marka allergic ku noqda marka bahashaas al-athba af arabiga al-athba ilaadan qatil al-athwiyan wa xayawaanada sariiraha korkooda sare carruurta yar ee allergic la yidhaahay laga bedelo sariir wax xayawaanka saaran sunta lagu laayo ayaa kamida waxa kamida DDT caadi ah ku jirta qiiqa sigaarka waxa kamida carbon monoxide iyo carbon dioxide labaduba waraaqdiisan sare gubanaysa carbon monoxide baa kamida carbon monoxide waa qiiqan uu soo daayo gaadhigu inta aanu waliba oxygen-ta dabada la kulmin aanu dioxide ka noqonin ee monoxide ka iyo waana sun sidiisa waxa kamida methanol methanolku waa rakidyadan cirka loo diro shidaalka lagu shido ayaa kamida waxa siqiiqa sigaarka ku wada jiraan waxa kamida butane gas
ولا عدا يرى الله شدو غاز كالوغو شتي شدال كالغسو دحسارا كميدا وحا كميدا فنيل كالورايد و بلاستيك اسكا لدائنك بلاستيك مركا لسميني مادة كميدا مواد الغو سميه وحا كميدا مواد كتشرتا غاز اسكا ميلها وحلوغو قورعو وحجر حيوانا الغاري بختيانو غاز لغو ديلو غاز اسكا سي سنطا غار كميدا كتشرا يعني كل هذا شيغ ايو هذا جوجل ايميجز كغشان اما يوتيوب اد غشو وهذاك دونت ايدو حبه سيجاره انت لا صوري بهال سمحانو داسه دا كجيران اي دينا كان ودا صورين ولا تلمامي ومسائل ان مران كجيرين وحال الرميسيه ما انت كانسر كو ترد بدن لا دنيده كدعه لا بو دعه انو كيما دقيق سيجار سيجار كاين نسكو ما انت ما ها مساله مران كجيرو انو بويس يحي بل waxa la leeyahay 600 oo kun oo qof buu dilaa oo ah sigaarka salbiga ka cabay mooyaan kan soo afuufay dadka ay la nuugayaan kuwa u dhinta 600 oo kun dunida gaadhay bay leeyahay sigaarka caadiga ahna dunida 5 milyan dad ah buu ka dilaa bay yiraahdaan shishad dadaw ma ka gadisantay meeshaan u socday waxa ay shishad shishad ma ka gadisantay maya shishadu والتباكة دي صدح نوع بيو استعماله ولا التباكة خالية صارت بها شوكو قبتا ورحل صار قول التباكة منكهة انت اي حاجة دمبا قلان بي خميريا وحيابا لغو خميريا وحكام اذا خط كان وحلغو ضابعة مدبعضو خط كان استعمالان وخط يرون الله دايرا انت لغو حلقا يرونو كنو كتابين اي ضابعة كاسا لغو درا لغو وحيابا لغو خميريا كام اذا وحكام اذا نكهاتك فروتسكا اما تفاح اما النعناع اما وحاسي نكهاتك ساكمدة وحيابها يكو سميان لكن شيشد ميكا قدسن تهي شيشد كما قدسنا سدح دم مادة وخطر سنة سيجاركا كتيرا والنيكوتين نيكوتين تسامة غانين نيكوتين وسفيرك فرانسيسكي سيجار كودو دي ترى باشا لوغو مغا دار يا لشبون دغنان جيري وانا فرانسيس مغي نيكوتين كاكو يي دامر دامر كم حاتر هذا لاميير ميال الى حمر باغان لوغو دسو ودوين يا لامي اوكي وقطران ودامر يي كربون مونوكسيد وسدخله اوو خطر سنه كو جيره بهلكا ee mawaadoodu tira badan tahay kuwa kale inuu sheegaro dhamo waa khatar waa ku jiraan laakiin quantity-ga yar quantity-ga ku jira ayaa yar laakiin saddexdan maado quantity-ga ku jira badan shishadu waxay leeyihiin koow carbon monoxide-ka ku jira uu ka badan yahay ka laga cabo qofka shishada cabo carbon monoxide-ka uu cabo uu ka tira badan yahay ka sigaarka uu cabo waayo ka sigaarka uu cabo wuxuu ka yimaadaa waraaqda yar gubisteeda لكن كان يوحو كاي مريا بي لا يدحوش لفتيدي الا دحوشي بعد نوغيسا وقيق يدحوش اد نوغيسا ما دام قيق دحوليد نوغيسو كربون مونوكسيد كاد عبيسا وحي لين 20 تايمز بو كبديه كسيجاركا لو عبو وامركا كواد وانا ماده مسرطنه وما دوينكا كانسركا لا قادو وحا كلو كميد بي لين نيكوتينكا ايو دامركا كو جيرا ايانا واي كتيره بدن يهين labadaba ba waxaan jeclahay inaan waxooga ka tiltilmaamo shishadu dadka bad horta shishada iyo sigaarka waxa qoro u dhaxeeyaan oran kare muuqda waa filtration ka waa qaabka loo filter gareeyay labada sigaarka rabu shirba la dhaxmariyaa oo filtera tan biya la dhaxmariyaa labaduba waxay filter gareeyaan oo badani ma jiro waxa ugu badan ee labaduba ay filter gareeyaan waxa weeyaan in daamurka kamida وسببت بيها شيشادنا يلو غو نقدان سيجارك دبدي سنا يلو نقطه دمانت ود وحنو لين وا كو جيران شيشادنا فرق دخيا ما جيرو وحا قره فرق اينو ندي وحا ويان قابك لو سميه فلتراسيشن كاما مدنا بيو دحمرا مدنا بوش كان يري لعب يو دحمرا لبدا با وحن كعسي وا دامرك دامرك اما لامي قا مركو ماشه تن دحمرو قيب كم يدكو هدا عصاده
بحث اي سميين اما علمي بارس نيوزيلاند نقول سميه وحالة المام يا سيجارك اللي عبا صنتك دامرك كتش ربايد هذا هدي وضل قدس لها شان كيلومتر يا برد وضع ابان وباهتين دامرك لين لقدس بايد هذا سيجارك بن ادم عبا وكلي يا لقدس كاري لها ودامرك كتش ربايد بحث المامان نيكوتينكا اما سنتا نيكوتينكا يبال كتشرته ورت دامرك انت انا دافين دامرك وقرا هذه سجا كيميكالي لبارو كنتن مادو أو سبابة كانسر كاكوتشيرة دامركو كالي كنتن مادو أو سبابة كانسر كا أي كوتشيرة دامركو دحديسة مادة دن كلا نيكوتين كان تلما مني كوتشيرتا نيكوتين كسيدي سبا ماركو هرة ومادة لغول لايو عيايان كبيرها يدير طيارير لبده بوالجودي لكرا بيرا مركا لغو شو دير تيرر كسور بخدان وا غوماديسا ان حيوان كان وا غوماديسا ولذلك waxaa la yidhaahaa 60 ميليغرام او نيكوتين هدي وريدك لغا سي هدي حيدك لغا سي خلاص او ديمانيسا لكن انو تشيركو ابسورب غريا سبب كا لغا ابسورب غريو ايا كوانتا تيغادو يري ذاتس واي اي دونت نو شي ولي لكن اذا سيجار عم بي لايدو حاجه لغا سين لها وا هوراي مدن لها يعني عيد كما نولاتين قولد سيجار كعبته si kala markay noo tilmaamno nikotiinku waa maado sababta walafka ama addictionka oo uu ka khatarsan yahay hatta khamriga markay noqoto xagga addictionka maada qiiqan la cabo boqolkiiba 88 ilaa 90 buu gaarsiisay bay leeyeen halka khamriga ay ku qiimeeyaan boqolkiiba 15 qaadku dhanka uu ka yar yahay walafka qaadka waa maadooyinka la walfu ka mid ah qaadku addictionka لكن إن القات كيسكدي سابا كفضود إن التجار كيسكدي سو والله بدأ وحى أدق سيجار كأدكشن كيسو كأدقية هاي قات كان كأنا قفكو إنه عمر يدق دقو دين دالين يرى مركي بمضح عضا هذا يو علامات يدق دو كصوب مغضان وعمر يدق دق سيجار كو حكم دي هاي حانو ندا كأنا عمر يدق دقا وحي دادا سيجار عبكو طبعا سندود بو دق دي سكوين يبي دادا مقال كيسو وحانون كردعه إن wuxuu ku dhacaabay raadan maado jiin ajiiba oo ajiinka dib u cusboonaysiiy DNA da qofka iyo maxay celliskiisa uu nugiisa cusboonaysiiy khalkhal galiya marka sida xanuunkaasi oo kale ayuu wuxuu ku reebaa qofku inuu ka hor gaboobo qofka kale oo sigaarcu waxay dhahay 10 sanadood buu ka weeyay dadisa normalka marka aan soo koobo shishada daraasad badan baa maanta lagu sameeyay cilmi baaris badan مثلا جامعة فرجينيا كما فرجينيا كومن ويلت مريكانكا علمي بارس اي سميسو هو غامين يا بروفيسور رايدا دو توماس ايزنبرغ او لوغو سو ساراي جريدة عافيماتكا يعني اطب الوقائي يا مريكان وحا ولاي كو شيشه دعبا وحا اي نوغيا ما وحا اي عبيان كربون مونوكسيد يا نيكوتين u bandhigaya wadna xanuunka iyo xididda engega iyo nikotiin oo ah isna maadada keenaysa idmaanka markaynu soo duuduubno daraasada ama cilmi baaristaasi waxaa lagu sameeyey 30 qof oo mutadawiciina oo da'doodu 18 jir ilaa 20 jir u dhaxayso qaarna xabad sigaara la cabsiiyey qaarna shiishad baa la cabsiiyey kadib waxaa la baadhayaa marka midna sigaarka cabo midna shiishada cabo qof walba dhiig baa laga qaadaya waxa la baadhayaa dhiiggiisa inta maade ee ku jirta siiba waxay baadhayeen oxidiska carbon monoxide iyo carbon dioxide waxay jirkaaga ku jira waxay kaloo baadhayeen nikotiinka jirka ku jirta dabeetana waxay dhaadeen halka shiishada ee uu cabay wuxuu ka badan yahay kan xabada sigaar la siiyey 8-40 goor يعني شغل سيدادي أفرتن مدو سيجارة عبي بيودي غنطا ولذلك بوحو تلمام يا بروفيسر كاسي توماس ازنبرغ اللي دا دراسة دانا ما علم بارس داني وحي شيغي سابو يودي نوغيس دالا نوغا شي شدو إن اي كخطر سنت هاي سيجارة عبيس دا عادي غا مركز الدراسات كان انجريس كولي يا مكافحة التبغة لدقال لكا سيجاركا ينا وحي سوى صارين يغو بحتي سمييي inuu in badan ka badan yahay carbon monoxide iyo bahlada uu nuugaya waxa ka sigaarka cabaya caadiga uu nuugayo waxay qiyaaseen dhiiggiisa mid walba inta ku jiraysa halka qofka caadiga ah bay yidhaahdeen
3% wax ku dhadhow dhiiggiisoo dhammay aanu si caadiya u shaqaynaynin ka sigaar cabka fudud boqolkiiba 20 baan dhiiggiisa si caadiya u shaqaynaynin carbon monoxide ku cabay daraaddeed ka sigaar iyo cabka weyn baakiriya wax ka badan caba boqolkiiba 30 ilaa 40% dhiiggiisa ka mid aan normal u shaqaynaynin bay tilmaamayaan doctor Warren wuxuu tilmaamay oo kale 10 miligaraam oo tubaako ah oo shiishad lagu cabo 30 daqiiqadood waxa ay keensanaysaa buu leeyahay 4 ilaa 5 midho sigaaray u dhigantaa buxuusta nooca laga sameeyey waxay ku xidhantahay tubaakada nooceeda qofka iyo qaabka uu nuugayo iyo bahasha iyo qaabka u samaysantahay marka qaar baa waxay gaadhi karaan bay leeyihin ilaa 400 oo xabo oo sigaar ah normaalitigu wuxuu u dhexeeyaa bay leeyihin 8 iyo 40 xabo ilaa 70 midho sigaar ah marka dadka shiishada caba waxay isleeyihiin waad ka khatar yartay kuwa sigaarka cabaya kama khatar yare uu ka khatar badan yahay dhowr sababood ba uga khatar badan yahay dosagiisoo dhan isaga horta marbuu wada qaataa ka sigaarka cabaya waxaa laga yaabaa inuu wakhti u dhexdhexaysiiyo laakiin kani 1 saac buu fadhinayaa halkaa saaco dhan qiiq buu cabaya waa marka labaadee sigaarka nawcun maaha qaabun baaba loo kontaroolaa waxa lagu darayo laakiin xashiishada si loo kala loo sameeyaa shiishada tan la nuugayo si loo kala ayaa nokahaadkan iyo waxaan lagu darayaa lagu sameeyaa marka kontrool kuma jirto saa daraaddeed waa ka khatar badantay bay leeyihin daraaso sacuudiga ay samaynayeen jaamacad ku taalla 4 sannadood socotay waxay ku qiimeeyeen 13 nooc oo tubaakada shiishada lagu caba abay baadheen way kala nooc iyo gadisanta bay leedahay waana kala khatarsantay laakiin marka laysku celceliyo bay yidhaahdeen 8.32 miligram nicotina ayaa cala ra'as ugu jira waxay ku qiimeeyeen oo ay tilmaamayaan shiishadaasi inay u dhiganto 70 midho sigaar ah sigaarku dunida wuu soo yaraanayaa eeshiya iyo caalamulmuslimiinkana wuu sii tiro badanayaa reer galbeedku horey u ogaadeen sigaarka ayaa dhibuhu leeyahay dabeetana qawaaniin badan baa lagu xadeeyey dadkii wacyigelin badan baa la siiyey brograamo badan baa laga sameeyey idinkana waxaan idin leeyahay carwaa ninka google image intuu galo ama youtube galo sawirada xanuunada laga qaado intuu daawado sigaar dambe caba intuu daawado dadka xanuunka ku dhacay qof walba clinican in lagu tusayo markii uu baakirka hore cabay siduu noqday markuu intan cabay siduu noqday kansarka ku dhacay inta xanuuna ku dhacay ay tirinayaan tala bixinta dhakhtarka qaar diiday iyo say ku dambeeyeen haddaad aragto yacni maad istiraahdeen waxba qof bini aadami uu dib ugu noqon karayaa laakiin caalam alislaami iyo eeshiya inteeda badan waxaad moodaa sigaarku inuu ama qiiqa cabistu inay si kayru caadiya noqotay sacuudiga oo meeshay diintu ku soo degtaya 15 bilyan oo sigaar u cabaa sanadkii waxay yidhaahdaan 8 bilyan oo lacagu ku isticmaalaa masar 80 bilyan oo sigaaray cabtaa sanadkii bay yidhaahdaan dunida waddanka ugu badan marka dadka degan iyo inta sigaar cabta laysu eego waa turkiga 76% ma cabaa وعالم الإسلام وحنك ورمية دول كعربين بيدهدان لما بقولوا بليان أو سيجارة عبان صنعتك أو أنت بدن مريكا نيكيب سيدان مركا اللي اسكود دربا إذا هن دولة ده عربين وحي لعكو بحيان وحبر شضا إيا عافمات كل اللي اسكود دري أنت سيجارك عبان بك بدن هذا قياس أمد مسلمة ووزارة ده وحبر شضا وحي لعك استعماشه iyo wasaaradda caafimaadku waxay lacag isticmaashay marka la isku daro wasaaradda sigaar cabistu ka badantay waa caalamkii carbeed aynu ka nimi caalamkii muslimiintu saasuu u yaalaa runtii hay-ada caalamiya waxay ku tilmaamaysaa dunida 6 daqiiqiyo barhkii kastaba in qof sigaar uu dhinto 6 daqiiqo ma waa 6 sekond 6 sekond iyo barhkii kastaba inuu qof sigaar dilo ولذلك با الجمعية الأمريكية لأطباء الأورام أما أورور كمريكا كي دخاتير تا حنون هذا برا هذا شري مؤتمر إلى هايين أيا وحكاها لي جون سفرين
نين لا يدهضه مركاسو وحو سيجار عبستو اما قيق عبستو بو يري وسلاح الدمار الشامل الوحيد الذي يهدد البشرية عبر مختلف أنحاء الأرض و WMD بولي WMD يسمى تغانين Weapons of Mass Destruction بيد هذا وعلي و خفك قرية وحقو ماذا الدنيا لغو استعماله بناء آدم كخطرتك وهي ويو نوكليير دنيا شن مليون كده لسنا دول بمياجره سيجار كيا انت ورد بتا شن مليون بيجار دبالة لي يقيقي سا انت وبخت ده دراسة كلام رايكم كهاي سمايين هاي تلماميان يعني. دنيا صدر مليون قفا عصوبة سنة كست سيجار كبرتبعي هذا أنا كبيرة قافلة المدخنين وحي شن يتبان صندوق علمي بارس لسمين يوافر كوني يشن بقول يلا بيا تضبات انقف لغو السمين اي وحي لين حتى كعب يدا يكون اكتودا لغو عبي وحي آد قد دو ذهي بي لين اي دايبتس نغضان حنونك دايبتس كوينو كدعوه مركان صوت دو دوبو شيشدو سيجار كاينه كخطر سنتي مو يعني كما فيعنا شيشه دي سيجار عبستنا بلشدا وحي كو هيان دب بلشيد مد عافمات مد شديد مد نفسيه خلايا الدماغ حتى سيجار كو دله حتى وحل لي هي environment كان يمكن لليه هي كربون مونوكسيد هي كربون دايوكسيد كانوا لسيد دينية هلا يريو سيجار عبستوا وحيابا وبدن لسيد داية بيكمطي بين آدم كو سيجار كانوا بوفين ايا environment كو حيابا قربة وبدن بيانا كو چرتا محان كو صوت دو دو بيا حكم كودو وحان اردن محون نقون ايا انت اردن وحان دين اخرين ايا فير قلبا دي يميلو هدا علمي كو حاي كشاقين هدي أي سيدا سيد نبتهاي فلان قرآن كان أيدين شيئا مركا إلهي قرآن كوي حكولا يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون وارضتك مؤمنين تأوبا إلهي إليه سبحانه وتعالى وحونا أكسن آن دنكو أرزاقي عنا إلهي نوم هد علي سيقاركم إيو كم ديه وحونا أكسن يقيق يدو للي أفر كون أفر بغل ما مركي هرادة نماها أفر كون أم مادة كتيرة للي إلهينا قرآن كوحكو لي ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما والنفتي نهدي لنا وقتل بطيء وأدي الآيرة آيرة إلهي قرآن كوحي نقول لي وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة إلهي درتي وحول البحر ولا فيهن هلاك كردين باليد نقالاهان نينك سيجارك عبايا وحا كرون نينك صبحين تو اسكا سوتو سيداني وبلود يربان لا يو انو تبان باو دون بان غوبا تبان باو صبحي مرغوري كا سوبخ يا دبكا سارا ما هذا دغ لهيد كا صبح ولبا نينك تبان باو دبكا اسكا سارا حوران لهيد دوا ما ها قف عادي حوران لهيد وي لعقو بو غوبا نيكا سيجار كعبيا لعكتينا وو غوباي عافيماتينا وو خمهيي واخ بدن بوق كلو قريباي كان با كرونو كان لعق قلو غوباي لكن كاني لعقنا وو غوباي ديب بدن او تيرا بدن وو غيست الهينا وحينا له ولا تصرفوا انه لا يحب المصرفين ورا حد قدبنا اسراف صميننا ولا تبذروا اذا اخوتي في العقيده isaga qaadku mid buu dheeriyayba waxa kale drugska dunida bulshooyinka inta badan dadka liita isticmaala innaga darageenna inta roon baa isticmaasha ummad baladu waxaad qiyaastaa aqoonyahankeedii culimadeedii hore qaar ka mid ah dhaqaalayahankeedii maxaa la yidhaahaa caaqilkeedii suldaankeedii wasiirkeedii madaxweyneheedii intuba darag cabta baladu qiyaas yani wax gariiba waxay ahayd درجة برشيدة انت اللي ده تاينا عمته والله إذا هذا مضى تانو درجة باستعماشة لكن درجة ده برشيدة انت اللي ده تاستعماشة لكن برشها هاير كلاس كيدو طبقة ده سرائي مدمنين ده ما انت ده وضع تاي طبقة ده سرائي تاي ناركوتيك مان ناركو مان اي وديين وهو حرونتي ادلو ليابو
قادي سيجارك يا اخوتي والاسك دين كره هرتقاط وسغو وكفوددي دينتي سو سيجارك وكفوددي واي ديبندنس كما لا حسابينيو ان كو سركو ما جرا قاط كو او هوسيو كو جرا اسك دينتود اي فودو دحاي سيجاركونا ولا دين كره لكن واحد وباهن دين اديسو دوبشاي كو الى القران كو خله ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم نظرت انو اركتي دينو كقبنو سيجارك يا قادكو مركو هره اني اركتي سليما نقطه ووح في عني ووح لوح الرغوضي ووح وقتك الاسكو شكذا انت دي اللو دينا الحقيقة دي سيوقاتي مركات قراطين وحني يا هاي السن هذا تشيرك قدر قينيسو كوبو فينيسو عقلك وحكينا يا انا تقوانا قادطين اتكتكتو ومركا اللباد انا دي لاهي بريضو ومركا صدحاد انا دي عزيمة يالتو قوانا دي يالتو بني ادم كعقلك هو قامية نفح الآن ما هقفك بني ادم كاي ساد ردد وصعوبة أضايق بها كتشرين لتشوكيو لكن هو أضايق لك قد بكره قفك بن آدم كهدو قوان ياشي وشوكين كريا وانا بدنين مرايك أنا أقوله دور سنة دو دحل سد المليون أقف سيجار سكي داي سيجار كو كيو قوس الرئي هدي اللي داي وحكو سينا ولا دين كرا إذن وحكو سيو كوبايا واختيقا قبق قباهي سيجار يقادوا لدين كريا عافي ما ذهان بانا نغو وحكت التلمامي لكن ادي مؤتمر كدمانتي اللي قد يقول سيجار يقاد والله سوق يقعد قال يا هندين يا دختر يا هندين يا بلشودين يا قوي هنكينا وحن سلاي كوما في اللادين كورنكيس لكن درس كم حلو قلت لك قال اني نسبرار وشنو بقال هان هدين الصومالين وين بربري وحانو كم دي هي سيجاركو dowladaha hay yar ee Soomaaliya ka dhisan qaar kamid ah waxa la isu qiimeeyay barjadka dawladdu ba sanadka ku shaqeyso iyo inta qaadka dadku ku cunno waxa badan inta qaadka dadku ku cunno yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay barjadka dawladaha meesha ka dhisan oo dhan taa macnaheedu waxa weeyaan weyna hanti beelay oo weyna aqal tiray أوين عافمات تري أوين بلشدي ببربوريي وقريه ببابيي وعرورت أن صوص عطا يعني أن ماذا وحي وارك يعني قاد يسيار لعنه وين بلشدة كبيران وين قوابها رقو فرنية دي تقان بلشدة الدكة يريري وحي يكتانون دي الدكة وين وحي سمينيان يعني. هدي مدح بينها قيلة يو وزيرك قيلة يو سلطانك قيلة يو عاقلك قيلة يو دن محاودي ديرن كيرينو قيلا ما ينو سيجار عبو الا طبقات دي بلشدا وا هيد موقال كا كواسيا طبقات دي ربينو كبيرا ما ينو هيكسدا فعلا دي سمينا يو سمينا ولذلك انا يرمو اورن كرتيد ورقات سكدا ور سيجار سكدا ما انت دد كان لا هدليا وحا ويان وا وزير وا مدح وينيال وا سلاطين وا عقال وا قويهن وا وحقرد وا دخاتير دختر انتو بوفيكو الى سيجار كو سنبل كور خاطر الصومالي يعني نسبع به وانا بوفيني وانا نختر وانا كور رمى يا يعني نسوي هاي ورنتي وعقل الضرير ويا يعني ودتك يوم مانكو كسي غوريو ونوع والي ذا كم ذا قفارك يا وحقود ما نيو استعمالي ونوع والي ذا كم ذا رنتي درس كان رنتي دل يرد وحن لي ووحن وحاسيه هالسكناف ويل كنا وحن لي هاي war ummada tusaale u noqdo oo wax kale hadaan tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga uu noqo oo billahi calaykum wax kale hadaydan ugu noqonaynin warqad iyo sigaar kuun iska daayay hadaa inta soomaali ku taageertaan waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn mithal basiit aan idin siinaya wadankan turkiga la yidhaahdo magaalada istanbul la yidhaahdo xaafada faatix la yidhaahdo masaajid baa ku yaalla sankiya din baa la yidhaahdaa سانكي يديم أرجع أفطر كي معني شو حويان افترض أنني أكلت أو كأنني أكلت وأبا أرجع وحوني نين فخر الدين لورين شرور مسلم هذا دسي نكاس محوك دسي مساجد كردن وحوك دسي أهل يدي مركو سوق صامره نين سك زاهد أبوها أو نفتي سو وحي راي كهطي واركا موت على ضي خضار يرفع وحي رفعا أيوه رها كسوق هذا نقعوني دبتنا انت اسو صندوق خريد تشري
شاهبوب بهدا يا مكفوب به وحيره وتعليو أركي كسوق هذا رجوع عبيون بويدا هذا صندوق مكريدا صندوق أبو برق يدنب فري مساجد بو صندوق عصيرس كسوق هذا نجوا قاد عني هذا ترى هذا ميل كريدا إنتا هذا سماليا بو عدي سينا وحي بربرا يوردن إنتا ساكو فلان هذا ينسكر رعنا ينونا صندوق ليدا كسوق هذا نقاط كعنا يوم مالن تا إنتا تكو برشين لهيدا كورا تكو ريدي ودك دمانت وادي سكرينا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان marka hore ilaahay ba mahadle isugu keenay inteenaan oo wax garadkii iyo culumadii iyo dhalinyaradii iyo shabaabkii iyo ayihi brito dhan ah inaan sunnibaano oo aan ayeheena iyo umadeena aan ka tashano wixii noodan ah marka xiga waxaan u mahadcelinayaa amig oo runtii aniga ahaan lixsanaan qaad kaambeenkiisa la soo rafanayay dhallinyarada amig markay hadlayeen culimmada waxaa ka mid ahaa waxqabadka ama fishinka ay rabto amig inay wax ka qabato arrimaha bulshada waan u tegay amig lix bilood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa alxamdulilaah waxay noo sahashay amig inaan masaajidka alhuda east london masaajidka daarusalaam masaajidka alrisaala masaajid south west ku yaalla masaajid north ku yaalla intaas inay ka socoto khudbadii iyo dacwadii iyo digistii ummadda looga digayay dhibaatada qaadka golihii ugu weynaa oo soomaali isugu timaadana oo kanaan maanta fadhina culimmadeenni waaweynaa ay iman doonaan oo ka hadli doonaanna ay soo gaarsiiyeen arrinta qaadka marka waxaan ugu malaynayaa case study ama tusaale ahaan taasaa ku filan waxyaalaha aminka qaban karta aad baan ugu mahadcelinayaa waana aaminsanahay in la isugu tago oo la taageero intaa haddaan taa uga gudbo anigu kelmad yar sheekh mustafa xaaji ismaaciil baa arrintan ka hadlaya runtii dee sheekh mustafa hadduu ka hadlayana hadalba imaankaan u malaynayaa laakiin waxaa la yidhi balaaye ninkii cunay baa ka sheekeeyey bar agu karo kaale kelmad ka dheh bal inkastood ba halkan muddo dheer la rafanaysay waxaan keliya oo aan doonayaa inaan dhowr laba kelmadood aan dhowr arrimood ka dhaho horta su-aasha u badanoo la isweydiiyaa waxaa lay weydiiyaa abuukar maxaa bahalkan ku daba dhigay oo maxaa kugu kalifay marka halkan waxaan ka caddaynayaa inaan aan ahay dhibka nin soo maray oo soo arkay alxamdulilaah ilaahay baa iga soo hanuuniyey ambalaas baa iga qaaday majliska dhexdiisii markaan ka hanuunay oo ka daraystay oo danteeda ka raacdana waxaan dareemay waajib isaaran inuu yahay godkii anigu aan ku dhici gaaray inaan uga digo ubadka yaryaray soo koraya war dhabahaas ka leexda inaan dhaho ma gabaydaa baan ku fakaray ma buug baad qortaa baan ku fakaray waxay la noqotay inaan tiyoriga ku fiican oon xoogaa cod dheer ahay marka kambeyn sidaas inaan ku bilaabay alxamdulilaah six years buu soo socday haddaba su-aasha kaloo la isweydiin karaa waxay tahay waa maxay jaalanjiyada ku hortaagan maxaa bahalkan hortaagan lix sano unbaad la qaylinayo waa waray lalahaa hal tusaalaan idinka siinayaa riboor soo baxay 2011-ka bisha tan UK customsku waxay ku qiyaaseen estimate street marketka waxa la yidhaahdo afar boqol iyo lixdan iyo sideed milyan sannadkii inuu yahay qaadka UK yimaada waad garan kartaan baahida lacagtaasi soomaaliya u qabto iyo waxa ay ku qabsan karto afar boqol iyo lixdan iyo sideed milyan marka waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan war lacagtanu tiro badanaa laakiin waxaad ka qaadataan un halkaa ka tusaale qaata konton kun oo wiil oo UK degan qiimaha ugu yar oo qaad lagu cuno waa shan baan rag qaar ba afartan baan ku qayila shan baan midkiiba hadduu ku qayilo waa laba boqol iyo konton kun oo bound a day macnaha dadka cunaahay konton kun way ka badan yihiin qiimaha lagu cunaana shan baan wuu ka badan yahay laakiin minimum basabil baan uga soo qaadnay halkaasaa marka idea idin siin karta laba boqol iyo konton kun oo bano day waa qiimaha ka baxa lacagta intaas la-eg afar boqol iyo lixdan iyo toddobada milyan dad difaaca ayaa jira dad u loobi garaynayaa jira dad lawyers iyo academic ah oo wax walba oo aan golaha geyno oo basidkeedii geynayaa jirta nin baa hal tusaaloo kale oo yar baan insiinayaa nin baa wuxuu ku dooday safaaradda kenya ka socday wuxuu yidhi soomaalidu waa dad active ah creative ah dalkoodii baa ka soo baaba'ay halkaanay yimaadeen realityga aynu ka wada hadalnay yidhi
waxa London oo dhan kala wada oo habeen iyo maad London keep moving London buur kalmadaas isticmaalay wuxuu ka waday bus driverska iyo taxi driverska waa rag Soomaaliye waa dadaalaan qaad ma cunaan business baan bay leeyeen 800 oo kun oo aan waxaan leeyahay 800 oo qof baa lagu qiyaasay dadka qaad ku cunaan dadkaas wuxuu ku tilmaamay dad iyagu mentally unstable ahayn oo markii hore civil war ku xugeystay oo aan halkan waxba ku soo kordhinayn because wuxuu ku leeyahay hadii ay dadkani dad damiir la yihiin housing iyo health care iyo caafimaad iyo lacag iyo waxbarasho iyo opportunity la siiyay dibkay soo mareen iyo qixi iyo say halka ku soo galeen iyagoo unba og haday dad damiir la yihiin dhexda inta xirtaan bay abaalka UK gudi lahayn oo taxpayer noqon lahayn iyaga ayaa doortay inay cunaan dhinaca kalena waxa taagan buu yiri table ka dhinaciisa kale aanu eegno 5 million oo qof oo 467 million lagu biilo oo ceelashooda iyo guriyeyntooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda wax walba ay ku xiran tahay qaadkan UK la keeno dadkaasa wuxuu yiri commonwealth-kana ku jira weliba diin ahaan xiriir badan oo ay ka dhaxayso iyo historic ay jirto UK iyaga ka dhaxayso marka runtii dagaalku aad buu u culus yahay laakiin innaga community ahaan dagaalku uu culus yahay ku joojin mayno waa arintaasi waaba inayna sii motivate garaysaa oo aanu torayda galka kala sii baxnaa oo aan sii dagaalanaaba adduunkan maanta lagu sugan yahay waad ogtihiin waa laga baxay gumaysigii dhulka dadka laga xoogu jirayo madax xabadda looga dhufan jirayo dhulkooda xoog lagu qabsan jiray modern day slavery wax la yidhaahdaa jirtay gumaysiga casriga qofka asagoo habiko oo dhulkiisi joogo baa maskaxdana laga qabsanayaa dhaqaalahana laga qabsanayaa heer ilaa uu ku faano uu gaaro anigu waxaan ahay nin macnaha western ideaska wata marka dagaalkaas casriga soomaaliya waa mid loogu talagalay inay aayaha ubadkii soo karaaba qaadkaas cunaan shilinkii soo galaana qaadkaas uu ku baxo taasna waa mid inoo taalla tan UK laba kelmad un baan ka odhanayaa waalid reeraha dumaya hal case study iyadana waxaa ku filan hal xaafad keliya oo UK ka mid a 2009-kii 16 families ba caruur laga qaatay qaraabo ma aha waxisuma aha isku eriya ma degana xaafadda way wada degan yihiin laakiin one thing ay all common ka yihiin 16-kuba waa hooyo qayishay yacni ilmahaasi wuxuu isweydiinayaa war haddii hooyada inkaari ku dhacday haddii habreertii xataa la waayey mee adeerkii iyo eedadii guriga imaan jirtay war mee talkay because ilmahan marka horaanu waxaanu ku beernay islaam baa tahay dadkan ka dheerow gacanta bismillaah dheh yacni waxaanu u tusnay inaana dadkan shaqo ku lahayn haddana inaan iyaga faraha u gelinno oo nala ka gurto runtii waa caruurtaas yararkaa caruurta markaan tv-yada soo fariisto dhaho soomaaliya talaay talaayda waxaan u leeyahay waxaan ku hadlay magaca waa caruurtaas arrinta inteeda kale sheekh mustafaan u daynayaa insha allah marka waxaan idin leeyahay shabakadaas hala sameeyo ilmahaasaan ku soo ceshan lahayn inaanu u diyaarino rag isxilqaamoo dhaha war anigu foster care volunteeraa noqonaya xaafaddayda haddii layga qaato nin weyn oo gargaduudan oo ugaasa oo suldaana oo caruurtu adeerku ahaa la guranayo waa waajib baa ka saaray intuu istaagay inuu dhaho foster care baa noqonaya ilmaha aanaa haynaya intii loo geyn lahaa jamaikaan shabaqada kaloo aan idin leeyahay in la sameeyo qofkan dhacaya waalane isbitaalka yaale gaaladu saa inta dhahaan iska aruurinaya dariiqyada maraya every high street waa soomaali dhallinyaro yaryar weeye waa dadkii nation building ka qayb qaadan lahaa waxaa idinku filan keliya every month xawilaad baad tagtaan lacag baad dirtaan $100 markaad diraysad haddaad dhahdid war bankaana amic ururka masaajidyada soomaaliyeed bankan u dhiib oo ha lagula dagaalamo looyaraanu qabsan karnaa wax badan baanu qabsan karnaa waxaan u malaynayaa waqtigaygu waa dhacay waanu isla joognaa insha allah laakiin ha la dadaalo bahalkana ha loo fahmo dareenkeeda horta ha la qabo maanta hadduuba golahan lasoo dhigay waxaan u malaynayaa codku meel dheer waa gaarayaa laakiin dareenkeeda ha la qaba nin walba dariskiisa war markaad casarka soo tukataan hal marfish gala outreach la fariistag meelaha yaryaray fadhiyaan layskala tegiyo meelihiin oo weliba hadda waxaa laga dhigay more appealing young peopleka meel weyn oo waasica oo kuraas iyo miisle oo flat screen t v yaallo oo snooker yaallo oo shiisho taallo young peoplekiibaa hadda waxay ku faanaan awal waxay odhan jireen meelahan adeer faaraxyada gala laakiin hadda waxay noqotay meel 16 years uu fariisto waana aayaheennii iyo ubadkeennii wajasaakumullah khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu